haddii aad beero la tahay waa hubaal in maqalka noolaha ay xalayda dib kugu yahay sawa noole dibtiisa Soomaali isku waafaqday markay ku mahmahday ay xitag in la reeb sawirro lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinayay ayaxa oo wadar wadar ugu dhagan dalagyada beeraleydu muddada badan sugeen inay goostaan kaasoo sida lagu yaqaan nag ka dhiga wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa iyana maanta dirtay kooxaha la dagaalanka ayaxa si ay uga buufiyaan meelaha waasibay balse kada xiisaha leh ayaa ah in gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya ay xibeeraha cunayay isagii la cunayo muqaalkan ayaa ka mid ah kuwa sida weyn loogu baahiyay baraha bulshada laga cunaya ay xi waa kan macalin Cali Baynoos oo ay xi cunistiisa wada waa ka sida loo cunayo fiirso baalaha laga jaraya fudayrta laga jaraya asiga waa ka bac ku wataa meesha u dhoban yahay waa ka bacda ku jira hadda waa kaasa madaxa iyo xabadka marku soo haro ha ayaad wanaag macaan ku raada dalq siinaysa ayee wakaas inkasta oo cunista ayuxu ay ka mid tahay raashinka ummado badan oo adduunkeena la yaal haddana soomaalida cunto uma ahayn axmed maxamuud yuusuf telefishinka saab hargeysa ma ogtahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaaraya in ka badan intii uu gaarayay satellite-kii hore qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Africa, Asia, qayb ka mid ah Europe iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV haddii aad joogto Africa waxaad ku heli kartaa si fudud hoos u yara dhig dishkaaga hubinta suulka in leh kadib ku baad frequency-ga ku soo baxa adiga oo jehana u wicin dishka ku baad frequency-ga si aad u hesho dhammaan channeladaas mahadsanidiin adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hawsa goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida